taliyaha guud ee ciidamada Briska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi dabagala waxa uu maanta socdaal safar shaqo uu ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkan taliyaha guud ee ciidamada Briska Soomaaliland uu maanta ku yimid magaalada Boorama ayaa waxa lagu sheegay inuu daran yahay kuurgalada shaqada ciidamada Briska iyaha xaaladaha kala duwan ee ku sugan yihiin ciidamada Briska ee ka hawlgala gobolka Awdal. Taliyaha ciidanka Briska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi dabagale intii uu ku sugnaa magaalada Boorama waxa uu kulamo kala duwan u la qaatay ciidamada iyo taliyaasha kala duwan ee ka hawlgala saldhigyada magaalada Boorama. Waxana ugu horeyntiiba warbaahinta faahfaahin dheeri ah ka siiyay socdaalka taliyaha qaybta ciidanka Briska gobolka Awdal gaashaan la sare Cabdiraxmaan Nuur Culhaye. Runtii saddexdii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oo ay ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta moraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa saddex bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyana wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka, waa qaybta qura ee intaasoo gaadiida ama baabuura ay joogaan. Runtii waxaa taag waxaan loo dhiga ahayn dhisidda moralka ciidanka. Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada Briska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi dabagale, waxana uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyay ujeedada socdaalkiisa xilligan uu ku yimid magaalada Boorama, sidoo kalena isagoo taliyuhu hoosta ka xariiqay inuu socdaalkiisa ku soo mari doono degmooyin badan oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay gobolada kala dhan, kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan san xaaladda ugu kuurgalo waan iyadana u imi qaybtan ka bilaabay oo Boorama. Waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo, isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lawya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkan waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii bariga baan u soo maray bay daba socotaa. Mana raba ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragta dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo nimankaba u sheegayaa, gaar ahaan ciidanka aan ugu sheegay in maaragta dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale u soo maray Soomaaliland oo dhan aan iyagana aan u marayo saan xaaladda ciidanka uga. Marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? Waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta, oo marka shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Waa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska, tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi Alla booliska anshax baa laga qaadayaa. Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska wax yeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa ogaada. Dadweynuhu waynu taa ogaada. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badan yahay, waan isku soo dhawaanay. Laakiin inteere khaladka fahamsan ee askarta dhaqdhaqarta ee markay hawlgalka sameynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha waxaan doonayaa inay booliska iskarab taagaan. Maalin loo barnaamij baa la idin daawasiilaa saaxiibka dadweynaha oo labadii bilood ee u dambeeyey Hargeysa laba saldhig oo qori waxay soo qabteen, ee midiyaha lahaa, ee faashiska lahaa, ee xashiishada lahaa, ee khamriga lahaa, waa nin habeen oo dhan soo jeeda. Mahmaha baanu sameynay anigu military baan ahaan jiro, aan nidhi laba guuto meel qabsada laba tuugo la eryayaaba ka hawl badan, boolisku maba seexdo. Waxaan markaa idiin sheeganaa dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa iyagoo awalba isku dhowaa oo isku nafaha oo laba aan la kala saari karina, inay isku milmaan, wada shaqeeyaan. Booliisku uu caddaystay inuu adeegaha dadweynaha yahay,
لكن وحن دون نضد كنا برشدو وحي عطيسة هذه يشر تاجر هذا بوليس كين يهين لكن أنت يا بوليس كده دخرتها إما أنت هنشوقي وتشاور كله ثمانية بكون دخرني أرجيس وكله ما اللي حباله كون دخرني بور ما هو على كون دخرني وأنا أنت رير مركات تاهل قف تشوق تدك وحن كنا قمي وطلاب هذا كبار قاعدنا وعمران حسين آدم ورقم مقبايا تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في بورما.